maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley cuqaasha waxgaradka iyo guddiga abaaraha ee gobolka Gabiley oo maanta kulan balaaran ku yeeshay xafiiska xarunta gobolka Gabiley ayaa ku dhawaaqay inay ka qayb qaadanayaan gurmadka abaaraha baan ee ka jira gobolada bariga Soomaaliland iyaga oo sidoo kalena bulshada gobolka Gabiley ugu baaqay inay soo dhaweeyaan dadka ka soo qaxay abaarta ku dhufatay gobolada bariga Soomaaliland waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Xamse Maxamed Cabdi barasaabka xigeenka Cali Cabdi Cabdillah iyo maayirka degmada Gabiley in loo gurmad doono dadka abaaruhu ay saameeyeen oo waxa weeyaan gurmad wanaagsan loo fidin doono oo halka kaga dhawaaqay maayirka caasimadda gobolka Gabiley iyo barasaabka xigeenka runtii markasta waxa aan jecelahay in aan hadran doonin oo aan mid kala qayb qaadan doono gurmadka abaaraha markastaba wixii aan heli karo ee aan hedin karo gobol ahaan inaanu soo gaarsiin doono waxaan ku soo gunaanadayaa joogo waxaan ku baaqayaa inay soo dhaweeyaan dadka abaaruhu inoo keeneen ee soo doolay ee walaalaheena ku soo dhaweeyna gacmo furan soo dhaweeya u gargaara u naxariista adoonnimada iyo islaamnimada ayna farasayna dadka walaalaheena u naxariisano talabaad waxay nagu waajiba gobol ahaan inaynu dadka inta soo dhaqaaqa kara weeyday iyo dunyadooda goboladii bariga runtii ku silcayana inaynu wixii gurmaday awoodeena aynu u fidino waxaanu halkan kaga dhawaaqana 200 oo gaari oo caleena inaanu gurmadka kaga qayb gali doono insha Allah oo sida ugu dhaqsaha badan leh aanu u gaarsiin doono dadka waxayna soo mooday baabuurta xoolaha ariga ku soo qaaday ama xoolaha ku soo qaaday ka dajinaya oo saakaba qaan la soo kulmay sidii aan u soo dhaweyn lahayn ee ay noo dajin lahayn ee meeshii ay wax ka cuni karayaan baa ugu fasixi lahayn caleentaynu isugu imaanaa maalin dhow sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley oo bulshada reer Gabiley cod dheer ugu baaqay inay soo dhaweeyaan dadka ka soo qaxay abaartaasi dadkaasi hal caawiyo haloo gurmado wixii la tari karay hal siiyo waa caleen waxay doonayaan dhibta qaybta kale waxa weeyaan maamulka waxa leeyahay guddiga abaaraha dadkaasi soo hayaamay way baahan yihiin neefkina u baahan yahay afkooda u baahan wixii raashin la soo gaari karaa la soo gaaro بلد يبدي وحي اللي هلبا هلا جارو ماشي يكون عنا هلا قلنا بدقليو لما وحن وضدك باق وديرنا ددوينها إن ضد يحول ضدك على الطاون عدي طاوته وحي اللي جار سيسانا إن يدم بالله كل مدونته ويوانين أباريسن إن يندمر بالي مركا وحلا وحي إنه هيسن ما أنت مربينا وضدك هيسن ما هم الكلية maaha meel la dhaafayo waa Gabiley gobolka Gabiley dhamaantii ayaanu diraynaa oo baaqa gaarsiinaynaa waxa weey dadka socda nin walba jeclaa inuu halkiisa fadhiyo oo nin walba jeclaa inuu isagu wax qabsado maanta waad arkaysaa nin walba ishooda waad arkaysaa ku dhex tagto dhamaantii waxaan leenahay war maanta waa maalin aad u adag waxayna u soo duldhacay walaalahii oo ay abaari hayso oo ay dhibaato hayso waxa Ilaahay dadka ugu naxariistaa waxa weeyaan markay iyagu isku naxaan iyo u naxariistaa inaga nafteen roobku maanta way naweeyay cid kasta oo islaam ah oo halka maanta joogta Gabiley dadka ay nagu soo jabay ayayna ceeb ka qaadin wixii la hayaa loo huro si wanaagsan oo fiican oo marxabaysis leh loo soo dhaweeyo waa Cabdirashiid Salmaan Muuse Somali Cable TV magaalada Gabiley.